أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إله ربك يو دمي وارد كنداف لبط هلبطير إله نوافق إله ربك يو خاتم الخير لو خطر إله تي ونكسر موضوع داو ضيال دقيس تيال إيش هي ضيال شو دو هذا ما أنت طبقة أنك هلا يوحوين فلاور أبح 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 بانك هلا يا ما أنت أبح أبح ما تعيش هاي ما بيرتها قرية مكوكو بيرني هاي gurigan aad lacagta badan ka bixisay 40,000 50,000 70,000 aad ku dhisatay meel yar oo la yar istaago oo la yar harsada ma leeyahay waa dhiirigelin waa baraarujin waa dhiirigelin cashirkii questionka iyo su'aalaha waan ku leexin doonaa flowerska flowerka waad ila daawan doontaan waan ku leexin doonaa anoo beerayaan idin tusayaa anoo beeray uu soo baxay baan idin tusayaa kuwa waaweyn oo aniga hadda iga dheeraanayaan idin tusayaa waa a lot of things waa too many marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa dhowad baan tegey geeska africa somaliland baan tegey waxaan tegey ethiopiana waan tegey soomaalida deegaankooda jigjigana waan tegey hargeysana waan tegey dad fara badan oo ikhyaaro aad iyo aad u wanaagsan baa isoo dhoweeyey qada ii sameeyey aad iyo aad isoo dhoweeyey laakiin mushkiladdu waxay ahayd guriga inaad ku jirto mooye daaradda uma soo bixi kartid guriga le inaad ku jirto mooyaane daaradda uma soo bixi kartid because daaraddu ma qurux badna waa wada dhagax waa wada board wada dhagax yaroo kuusan baa ka soo taagan marka cashirkan qof kastuu quseeya oo soomaaliya oo doonaya inuu nabad ku noolaado iyo naxariis iyo qabow iyo deganaansho inuu ku noolaado waan ku leexinayaa marka marka hore waxaan ku leexinayaa geedaha waaweyn iyo kuwa yaryar ayaad isha saa u marinaysaan marka dambena kuwa ubaxa ahe ama dabcan caruurta iyo dumarku labaduba waxay jecel yihiin waxa macaanna way jecel yihiin waxa cusubna way jecel yihiin waxa macaan iyo waxa cusub iyo waxa quruxda badan waxaan xusuustaa eray baan xusuustaa waxba idinka qarin maayo shay kasta waan idin tusayaa siidhiska meel kastaad ka gadan kartaan everywhere buu siidhisku yaallaa waan idin tusayaa siidhiskii waan idin tusayaa midhihii sorry raallahada midhihii baan idin tusayaa anoo beeraya idin tusayaa ayaga oo soo baxay baan idin tusayaa ayaga oo chief oo jaq baan idin tusayaa hadda godkaas wuu maran yahay godkaas wuu maran yahay waxba kuma jiraan waad aragtaan soo maa eeg markaa siiris baan ku beerayaa waxaanan idiin ballanqaadi doonaa haddii ilaah yaraa markuu soo baxo uu sida kuwan oo kale uu noqdo inaan idinla sheer gareeyo oo idin tuso taariikhda meel ku qorta wax la cuno ii baxaya geeda la cunaa ii baxaya ilan bini aadamku waxay cunaan way jecel yihiin waan idin tusi doonaa iyagana waxaa ii baxaya kuwa iyagana dareenka abuura jacaylka abuura waxaan xusuustaa hees qofkii aan jeclayn bejkayga iyo toobiga aan ka hadlo waxnaha ii soo qorin bejkaygana ha imanin laakiin qofku hadduu jecel yahay nolosha iyo wanaagga iyo waxaan faraha badan aan ka hadlo welcome waxaan xusuustaa hees soomaali ahayd oo odhan jirtay ladi waahaldhaaguba intuu laac muuqde analaanta ubaxaan adaan ku lululayaa analaanta ubaxaan adaan ku lululayaa marka the only one aan aniga soo dhoweynayo waa qofka waxa aniga aan doonayo jecel ila jecel haddii laakiin aad inla jecleen don't waste my time and don't waste your time okay waan beerayaa markaa ubaxa hadda aan beerayo waa one of the top one iyo two iyo three ma ah waa ubaxyada ugu qaalisan weeyaan
ubaxa ugu qaalisan baan hadda beeraya very expensive ubaxa xagu ka baxa yaa beera oo suduuba okay waxaan intu sayaa seed wuxuu ku jiraa waxa wax beera halkaas uu ku jiraa en waxaas aad arkaysan waxaad arkaysan waa ciigo la filtreeyay chemical lagu daray medicine lagu daray bacriminaysa geedaha ubaxa 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 3 months, ayay gig oranayaan geedo. Siiriska kaliyaad soo gadanaysaa. Okay. Bacdaasaan soo gatay, midhihiina waan soo gatay. Midhihiina waan idin tusayaa. Waxaan idinka qarinayaa ma jirto. Okay. Kaa waxaa ku duwan. Hadda afartaa god, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 god, 6 flower baa ka soo baxaya. 1, 2, 3, 4. Afarta godna waxaa ka soo baxaya 4 flower. Okay. Ciigadii baan soo qaadanayaa marka. 2 months, 1 month. Waxaad arki doontaan ubax qurux badan oo meelaha laydinka iibiyo anoo beeranaya. Dhoobay ayaa laga dhahaa. Okay. Wax la dhahay aad u garan maayo isuga baay wax la dhahay garan maayo. Okay. God yar baan halkaa ka sameeyey hool ayaan halkaa ka sameeyey seeriski baan soo qaadayaa marka midhihii oo qalalan baan soo qaadayaa midhihiina waan soo qaaday halkaasaan ku beerayaa ciigadaan ku rogayaa sidii iilkii oo kaleeto ciigadii baan ku rogay ciiga kalaan dusha ka sii saarayaa sidaasaan oranayaa marka okay halka waxa ka soo baxaya 3 flower 4 flower oo chief oo chaqa very beautiful ayaa ka soo baxaya waxaa jira in ubaxa ama flowerska in waxaa jira qaar guriga gudihiisa loogu talagalay iyo qaar banaanka loogu talagalay outdoor or indoor macnuhu waa banaanka ama gudaha example haddii aan kan soo qaado kan haddii aan soo qaado waa indoor ubaxani wuxuu ka bixi karaa guriga gudihiisa la dhigtaa lagu dhajistaa okay kan laftiisu waa guriga gudihiisa waxaan hadda u soo saaray waxa weeye inaad daawataan aad aragtaan waa idin ballan qaado inaan flowers ubax fara badan oo anigu aan beeray idin tuso kuwan markaan afurayaan is soo agdhigaa halkan oo kursigu markuu ii yaallo halkaa yar cawdu markay ii taallo ayaan soo qaataayo waan ku afuraa waan daawadaa kana caruurta xaaskii caruurtaa daawadaa mid kasta oo geedu halkaa ku yaalla magac faamiligu leeyahay laiskuma khaldamayo lax jecle nin kama wada qusliso halkan hadda aad arkaysaan siiris baa ku wada jira way soo baxeen geedkan uu qabsan doonaa is very beautiful weyaan maalin dhaweed waxaan idin idhi digirta ma beerataan wataa digir baa isoo baxaysa tomaataa isoo baxaysa basbaaska adduunka ugu kulul oo maalin dhaweed aan idin tusi jiray the hottest chili pepper basbaaska adduunka ugu kulul oo maalin dhaweed idin tusayay ayaa isagana isoo baxaya midhihiisi waan soo gaday halkaasay ku jiraan midhaha xagaad ka soo gadataan onlineka series online ku qora geedi baan ugu tusayaa okay kan muxuu yahay flower baa halkaa ku jira waxaa soo bixi doonaa bahal flower oo aad iyo aad u qurux badan is very very beautiful kan hadda aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa celery soomaaliya wuu ka bixi karaa laakiin wuxuu u baahan yahay dadku inay si fiican u fikiraan ay la soo baxaan wakaas aan ku soo dhaweeyay magaciisa celery halkaas celery baa ku qoran soomaa wakaas sanadkii horaan beeray kan waa reexaan kanna waa reexaan kale kanna waa kaabash kana waa tomaat waa basal baar
ayadoo basal bar kale ina waata soo baxaysa halka waxa ka soo baxay strawberry red strawberry way soo baxayaan very delicious oo waatan ubaxa hadda aad arkaysaan waa strawberry waxaad arkaysaan waa strawberry kana waxa weeyaan mint waa mint kana waa ubaxii jacaylka kana waa timir gaalaad kaasina waa tufaax kan aad arkaysaan rose flower ubaxii guduudnaa ee rose flowerka la yidhaahdo ee ugu qaalisana jacaylka la geeyo waa kan wuu isoo baxayaa geed kasta oo halkaa hadda waxaanad arkaysaan kan laba geed baa ku jira midowa kaas saas usoo baxayaa ubaxaasu noqonayaa haddii ilaahay raalli ka noqdo kan kalena wakaas ubaxaasu noqonayaa isaguna haddii ilaahay yidhaahdo waan ku nastaa waan iska daawadaa kan isagu waaba haiga sii jeedsanin baaba la yidhahda magaciisa mar keliyaba haiga sii jeedsanin haddana waan waraabinayaa dhammaantood dhirtii oo dhan baan waraabinayaa Okay, yaa soo qabtaa. Qofkii rabay inuu wax iga weydiiyo, su'aal weydiiyo. Waa soo qaban karaa. Okay, daaqadan furayaa bisuga hadda. Meeshii la iska soo qaban jiray baan furayaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد إله داوين واحدة رمضان وناكسن رمضان وناكسن إخياري هذه آيات بلدي سلامة يا رمضان وناكسن سود وغاد صويا قروا قروح بضم بات صوماليا كردي سطي أما جبوتي أما NFD أما سوماليلان أما بودلان أما قلمدوك أما جوبلان أما كونفور قلبيض خاتومة بنادر بعد كردي سطين قريو واوين وقروا قروح بضم لكن قريها dibaatada ka jirta wax weyn daaradoodu geedo ma laha geedo qurux badan oo la nasto ugu nasto ma laha ubax ma laha waa inaad ama guriga ku jirta ama aad banaanka u baxdo yaa soo qabtaa
maanta cunta karis ma jiraa miya maanta cunta lama karinayo waa ramadaan waa la soo manyahay sijaad halkanay daarad halkanay sijaad u taala iskaga wardiinaya iskaga cibaadeysanaya ubaxayna waan iska daawanaya qofkii doonaya inuu guri qurux badan oo ubax uu ku beerto gurigiisa welcome soo dhawow laakiin qofkii wax kala wado don't come my beach beachkayga ha imanin waxba ha ii soo qorin Alla wayn ninki aamina awoode Alla wayn ninki aamina awoode Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale Alla wayn ninki aamina awoode Alla wayn ninki aamina awoode Alla wayn ninki aamina awoode iyo baalkinyaa magaciisa laakiin ii sheega war baalkinyaa magacyadooda ii sheega ilaa anu geel iyo adhi iyo lo iyo waxaasaan aqaanaa mowt geela adhiga lo-oda qabyaaladda maamul goboleedka xildhibaanka siyaasadda wni anu waxaasaan aqaanaa mowt war waxyaa ii sheega magacyadiisa waxyaa magacyadooda ii sheega ya waxaan magacyadooda yaa noo sheega adduunku intay waxaan baranayeen ee waxaan samaysanayeen ayaan anaguna
dagaal ku maqneen iyo qarjaja ya geedaha ayaa magacooda ii sheegay ka kaliya malaha ka garanaya tomato xabu ka kaliya ka garanaya tomato xabu falo ka kale magacii iska digir oo iska digir gaalada uu dhimo wax kale oo nidaama garanayne iska digir gaalada uu dhimo wax kale dhimo warka bisbaaska talo waligii ma la arkin bisbaaskaana talo maxaa leeydaada bisbaaskaasna waxaan oranaynaa oo bisbaas gaalada uu masagana ilaa anagu bisbaas yar oo madow oo dhuuban oo bilaa tabar aan naqaanay baalka weyn ma naga naqaanay sida u kulul bisbaaska saa u kulul ma naga naqaana digirta noocaas saa u baxaysana ma naga garanayn I don't know ma garanayn garanayn talo kan maxaa leeydaada rose flower miya leeydaada flower ki taawil kimiya I don't know ma garanayn intii aanu dagaal iyo qabyaalad ku maqnayn ayaa waxaan daawan lahayn waxaan samaysan kari lahayn ubax fulaniyo nimanka soomaalidu dharka ma maydhaano intay dharkooda gacanta ku maydhaan ma wadhaan marka dambena talo kaa magici kana waa timir gaalaad uu iska dhaasagana garan mayna wax alla wax wuxuu yahay garan mayna timir gaalaad uu nasagana iska dhaa inta dhulkaad arkaysaan talo kuwana maxay yihiin meesha ku yaalla talo geedahana maxay yihiin meesha ku yaalla sidaa u jecelahay wax la soo diyaariyey oo dad soo tabceen oo dad ka shaqeeyeen inaan cuno oon ka dhirgo saan u jecelahaya rose flower kana waxa weeyaan strawberry strawberry waa dhowr nooc black strawberry red strawberry oo grapes waxyaala badan magacyadoodu way kala duwan yihiin grapekiinu way ibaxaya isagina grapena way ibaxaya geedahaas aad arkaysaan ilaa shan geed anu meesha waan guriga markaan soo degay waan ugu imi toban sano ka hor laakiin inta badan ee kale anaa ku beeray kan wuxuu soo saari doonaa meeshan waxaa ku jira laba geed halkana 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 waxaa ku jira afar geed kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal lix iyo afar waan idinla wadaagi doonaa markay sidan oo kale usoo baxaan ay bacramaan bacrisamaan ay soo baxaan ayaan idinla wadaagi doonaa taariikhda meel ku qorta four weeks time insha allah ayuu soo bixi doonaa ubaxna wuxuu soo saari doonaa week bil kadib asoo saari doonaa week buu soo bixi doonaa flowerka ubaxna wuxuu soo tuuri doonaa bil kadib saddex bilood kadibna geedkan wuu dhimanayaa maanaan aqoonin laakiin waan bartay hadda hadda dadka qaarkood haddaan ku yidhahda maalintii kugu horreysay ee flower ama soo iibisay ama aada gabadh u keentay ama xaaskaaga aada u keentay ama lafahaagaba intaad usoo galatay aada meel dhigatay qaar baa been ka sheegi doona odhan doona weligay flowerka waan iibsan jiray weligay flowerada waan soo iibsan jiray weligay flowerada waanu haysanay qaar baa odhan doona anu markaan qurbaha imid baa flower iigu horreysay inaan iibsadana waxa iigu horreysay markaan guursado markaan guursaday soomaalida iga yar baan la hadlayaa ya kuwa iga waaweyn lama hadlayo kuwa iga yar baan la hadlayaa qurbaha markaan imid baa aniga flower iigu horreysay markaan guursaday baana iigu horreysay inaan soo gato
abdi soo dhow aad baan kuu salaamayaa meesha aad degan tahay gurigaaga flower qurux badan ku beero 24 saac inaad guriga ku jirto ma aha daarada inaad fariisato dhir qurux badan ay geed daarada kuugu taala waa muhiim oo qaar ramida ka dhigatood cunto qaar aad harsato qaar indhaha ay soo jiitaan oo indhaha jacayl u abuuraan qaar aad harsato ama sana aad cuntada qaar aad ku raaxaysato oo aad daawato بسيط أدبر ندي سلام يا ملك استوى أشوكتان خيري وناك برنين دافيا الحمد لله رب العالمين رمضان وناك سن ملك استوى أشوكتان سك استوى دا ونا إنسان أدي أنا وح خلدان شيء ونفط هذا أدي وح وناك سن عن شيء جن إلهي بيجو توسي الحمد لله رب العالمين إله رب قدم بيجوالد كن داف لا بطل ما تيرهون إله نوافق سلام عليكم باي باي